munaasabad lagu daahfuray 16 maalmood ee ololaha ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna ku simaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash xildhibaano ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ololahan oo sanad kasta la qabto ayaa sanadka hal ku dhig looga dhigay jiilka cadaaladda waxay u taagan yihiin ka hortagga kufsiga wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Aamina Cismaan Jaamac ayaa ka warbixisay ololaha sanadka muddadan ololuhu soconayo oo 25-ka ka bilaabanaysa waxaa ka mid ah maalmo khaas ah oo ay ka mid yihiin maalinta loogu talagalay ama loo asteeyay dadka ee nugulka dadka disability-ga leh ama ee naafada ah maalinta ay iska oo iyadana wacyigelinta loogu talagalay in laga siiyo dadweynaha ee maalinta human rights-ka iyo maalmo kale oo waxa ku jira dhexdeeda khaas ah oo la rabo in la dul istaago oo si khaas ah arrimaha mudnaanta leh oo ku dhex jira aynu wax uga qabanno mudane madaxweyne mudanayaal iyo dhammaan ololahan maalmaha uu socdo wuxuu ka dhici doonaa haddii la yiraahdo gabi ahaan Puntland 18-34 degmo uu ka dhici doonaa maalmaha ololahan aan gaari doona haddii la yiraahdo sideenu ognahayba tacadiyadu adduunka oo dhan waxaynu kala midnahay adduunkaan la midnahay meelaha uu tacadiyadu ka dhaco goob kasta ayuu ka dhacaa adduunka haddaynu fiirino wuxuu ka dhacaa guryaha wuxuu ka dhacaa goobaha waxbarashada wuxuu ka dhacaa goobaha shaqada suuqyada iyo xataa xilliyada safarada layahay marka innagoo la mid a caalamka oo mashkiladda tacadiyadu ay caalamka ku hayso qaybka haddana sanadkii 2019-ka waxaa siyaaday inuu ku ahaa dhacdooyin xanuun badan oo saameyn weynina ku reebay taasoo maanta halkudhega uu yahay sanadkan uu yahay aynu kulligeen meel uga soo wada istaagno uga jeensano kufsiga mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UN-ka injoogyada heer caalami iyo kuwa maxalliga ah ayaa ka mid ah dadkii madasha ka hadlay iyaga oo kula taliyay bulshada ciribtirka wax walba oo tacadi ku ah haweenka intaas kadib qaar ka mid a golaha wasiirada ee madasha ku sugnaa ayaa halkaasi ka hadlay qurux badan oo ay ugu horeyso wasaaradda haweenka iyo wasiirada Aamina oo runtii shaqo fiican kasoo qabtay qabqaabinta xafladdan xafladdan sida laydiin sheegay waxay ku saabsan tahay 16 maalmood wacyigelin soconaysa oo ku saabsan sidii aynu ula dagaalami lahayn tacadi waxaa weeyaan in la ilaaliyo qiyamka iyo sharafta hablaha reer Puntland dowladda Puntland way ka go'an tahay wasaaradda cadaaladdu waxa laalay wixii shuruuc ah oo ku saabsan joojinta xeerarkan caada dhaqameedka ah ee xumaaday diyaar bay u tahay inay ka shaqeyso diyaar bay u tahay inay kala shaqeyso wasaaradda haweenka wasaaradda caafimaadka wasaaradaha kale ee ay khusayso intaba ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa soo xiray munaasabadda aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo wasaaradda haweenka iyo haweenka guud ahaanba ka hortagga tacadiyaasha tacadigu noocuu doono ha noqdee waa waxaan qabaa anigu aaminsanahay waa cudur dilaaya oo lala dagaalamo cudurada ugu xun ee lala dagaalamo ama waxyaabaha ugu xun ee lala dagaalamo ayaan qabaa waxaan qabaa dumarka sida kufsiga oo kale dumarku waxaan aaminsanahay xariirtu wasakhda waa laga ilaaliyaa iyo wixii dhibayo dhan iyo wixii ma garanaysaa marka dumarka especially dumarka marka aynu tacadi ama kufsi oo kale ama wixii la mid ah ama wax dhibaatooyinka ma geeyaan anigu waxaan leeyahay arrinkaa isagaa horaan maxay tahay ariga iyo guddi aan magacaabay oo wasiiradii ay ku jiraan iyo wasaaradda cadaaladdii gola wasiiraha oo kufsiga iyo tacadiyaasha aanu wax u saaray oo meelo badan maxay ahaytay guulo badan ka soo hooyay waxaan qabaa inay joogto noqdaan kana shaqeeyaan wixii noocaas ah mid kale la waydiin sheegaya waxa la yidhaahaa waxaa aniga igu habaara ama igu duceeya meel la yidhaahaa waxaa tacadiyaasha
ka hortaga tacadiyada anaa laygu habaari doonaa aniga iyo guddidaas dawladda ah ayaa maxay tahay arrinka isaga runtii homeware qaadanayna waa daba galayna waa la soconaa waa ku ilaalinayna guddida case alaala case-kii tacadi ah oo dhaca waa daba joognaa waxaan kale oo Puntland zero tolerance miya la yidhaahdaa ingiriiska zero arrinka noocaas ah siyaasadda Puntland aad bay uga soo horjeedaa waana la socotaan meel baa laga gaaray arrinkeeda meel baa la iska dhigay waa looma dul qaadan karo zero weeye waa eber dulqaadkeedu marka waxaan rajaynayaa waxa la yidhi waa 16 bari bay soconaysaa waxaan jeclaan lahaa oo codsan lahaa inay ka wabadato ay Nobel yes ka wadno ka hortaga iyo Khadar Cawl Ismaaciil warbaahinta Daljir Garoowe.